السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليق إهوة إذن سلامي سودو هذا ملك سدو أدونك أكجوكتين وحا إذن لي هي نبط إي عافي مات بش بش إبرواق كجوغ إن شاء الله ولا لهي ما أنت وحا نوهايا حمام مغربي أما صابون مغربي عربا ما أنت إنا نقروه كسامي سنو هادا كور وحا نصو سميي إن سيدا لو استعمالاي صابون مغربي ده habka loo isticmaalayo yani in lagu sameeyo sauna in lagu sameeyo in hadii sauna ah heesin in markina oo caadi ahaan isticmaalis waxa sidan ka soo hadalnay haddana maanta waxaan rabaa saabuunta naftirkeeda saabuun magribida inaan sameysano guriga ku sameysano Soomaali hadii aan anaka waxaan dhahnaa xamaam magribi aan korka wada dhahnaa laakiin xamaam magribi kor ma laga wada dhaho yani iida waxa waay saabuun magribi magribiyinta laga soo gaaray ama Morocco yaa min magribiyintana waxay dhahan صابون مغربي أما وحيد هان صابون المسلمين أي دهان مركا إن محل هاي حمام مغربي مركا ده يسدو حواي استعمال كذا لدها يعني حمام مغربي أن سمينا عمل مركا إن ده دي دواء استعمال كذا مركا استعمال يسد هبكا واستعمال يسد الله لدها حمام مغربي لكن صابون وايتن صابون مغربي على دها تاس ويا مركا أصحاب تقاليق إيه تاس وايتن هاد دمانتا أن سمي سنينو وحواي صابون مغربي iyadana waxa way waxay u kala baxdaa laba nooc ay u kala baxdaa saabuun ee waxa way midna waxa way tan hadda aan sameysanayno tan kalena waxa laga sameeyaa saliidda saytuunka iyo maadada laga sameeyaa maadada saytuunka waxa umaleena in la dhaho hydroxide potassium waxa way tan markina culbadaha ama caag waaweyn ku jirta oo dukaamanka lagu gado ama maxalladka lagu gado taas way taasna anuu xab igala fiican batan guriga aan ku sameysanayno oo waxa rabtid adiga ku darsanaysid marka asxaabta soo dhawaada haddana waa sameysanaynaa insha allah waxaa ka sameysanaynaa saliidda saytuunka saliidda saytuunka waxa way nus bakeri iyo saliidda looska oo hal qaadale aan ka qaadanayno iyo waxaa kaloo ka sameysanaynaa in baboonij waxa waaye ubax yaryar waaye oo maasha allah acshaab waaye aada u fiican oo wejiga iyo jirka aada ugu fiican iyo waxa waaye qasil iyo waxa waaye zacatar berri iyo maa alwird iyo maa azahar waaye labadaba waa ku darsanaynaa insha allah iyo saabuun saabuuntana waxa waaye saabuun dabiici ah oo carafta lahayn saabuunta dabiiciga oo carafta lahayn waaye ma ahan ma la rabo yacni in saabuunta doof iyo saabuun lukis iyo saabuunadaas ma la rabo oo carafta leh waxaa la rabaa saabuunta dabiiciga ah oo carafta lahayn intaasaan ka sameysanaynaa asxaabta marka hore waxaan qasanaynaa acshaabtan qasanaynaa geedahan itoodan qasaynaa waxa waaye in baboonij iyo waxa waaye zacatar berri labadaasan qasaynaa isku dhex darsanaynaa acshaabta adiga aartida ka sameysan kartaa waxaa laga rabaa in maxaa la carafna waa laga rabaa acshaabtan faa'iido badan ay u leeyihiin jirka marka waxaan ku darsanaynaa biyo aad u karaayan ku darsanaynaa oo karkarsanaan ku dareynaa dabka ma saarayno in biyan ku shubaynaa oo kuleel aada u karkarayaan waa qasaynaa marka waa dhigaynaa kasto hadda marka waa dhigaynaa waa dabooleynaa waxaan u sugaynaa ilaa iyo markina 10 daqiiqo camal u sugaynaa adi marka inta uu noqon yahay waxaan sii diyaarsanaynaa saabuunteeni saabuuntaani tud waaye saabuun dabiici waaye in waxaa la dhahaa saabuun kabriid saabuuntaan isticmaalaynaa saabuun magribida asxaabta jirka maasha allah faa'iido weyn ay u leedahay waxay sameyneysaa did skinkay ka qaadaa jirka madmadowga gala jirka way ka bixisaa way ka qaadaysaa midabkaaga waxay ka dhigaysaa halloni kaaga dhigaysaa waa caddeynaysaa jirka waa ku caddeynaysaa waa ku ratibaysaa jirka dhan waa qoynaysaa waxay u fiican tahay jirka markuu qaleelka yahay waxay ku siineysaa jir oo ratiban oo qoyan oo maasha allah eh
waxay kale ku fiican tahay nadiif ay ka dhigaysaa jirka dhan, carafna way kaa dhigaysaa. Yacni haddii aad si toos u isticmaashid oo isbuucii laba jeer camal aad isticmaashid xamaam maqribi ahaana u isticmaalaysaa, yacni in maalmaha kalena aad isticmaashid saabuunta caadiga ah, waxaa waaye jirkaagu isbedel weyna ka dareemaysaa, maasha allah. saabuunta hadda waatana diyaar waaye, waxaan ku darsanaynaa alaabihii kalean ku dareynaa insha allah. waxaan ku darsanaynaa in qasalkan waxaa waaye rubac bakeri camal aan ku darsanay, saliidda nus bakeri waaye, in saliidda looskana waxaa waaye in hal qaado weynaan ku dareynaa. waxaa kaloo ku darsanaynaa acshaabtii oo noo qasneeday oo si fiican usoo qasantay. marka si fiican in loo qaso waaye, oo kuuskuus ma fiicna, yacni waxaa la rabaa in si fiican loo qaso. hadda waxaan ku darsanaynaa ma azahar, haddii aa haysanin waa iska dhaafi kartaa, ma awrdiga caadiga ku darsan kartaa, biyaha ubaxa caadiga ku darsan kartaa. waxaa laga rabaa carfaa laga rabaa, ma azaharka asigana aada u carfaaya, ma awrdigane ama biyaha ubaxana waa taqaaniin asagana aada u carfaa. jirkana waa qurxiyaan, dhalaalay ka dhigaan, carafay ka dhigaan, maasha allah. wayna ratibaayaan in biyaha oo ubaxa iyo biyaha oo zaharka labadaba maasha allah. waxaan kaloo ku darsanaynaa essential oilkana ku darsanaynaa saliida waxa waaye oo maasha allah eh, oo carfaayaan, maxaa ladhahay caafimaadkana u fiican, jirkana u fiican. saliidahana ku darsanaynaa, saliidan waxaa waaye lavender waaye, intan kalena waxaa waaye tea tree oil, bis laakiin ana waxaan ku daray saliidda lavenderka. aaday u carafta saliidan maasha allah oo lavenderka. waatana asxaabta saabuunteeni saanay jaa-is noogu tahay, maasha allah. haddana waxaan ku shubanaynaa dhaladan aan ku shubanaynaa, waxaan ku xafideynaa dhaladaaneytood. waxaa la rabaa banaanka inlaan looga tegin, banaanka la dhigin oo talaajada la geliyo. markaa isticmaalaysid basaa kasoo bixinaya talaajada, waxyaraa kasoo qaadanaya marka aa u isticmaalaysaa insha allah. habka isticmaalkani horaa usoo sameeyey videogu wuxuu ku jiraa maxaa ladhahay janalka ku jiraa, waxaa waaye habka markina oo guriga loogu sameysto xamaam maqribiga. haddii aa rabtiin asxaabta inaa sameysatiin oo guriga ku sameysatiin, yacni habka loo isticmaalayo xamaam maqribiga, videogaasa ka helaysiin insha allah dib ugu noqda. waatana asxaabta saabuunteenii saabuun maqribi saanay marka jaa-is noogu tahay, maasha allah. waxaan rajaynayaa asxaabta qaaliga ah inaa ka wada faa'ideen oo aa ka hesheen dhammaantiin. waxaa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan. haddii aa ka hesheen like iyo share, asxaabtiina kalena usii sheer garaya insha allah. haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe dheh jannalka, beelkana on ka dhigo si aan si markino oo video walba aan soo gelina aa ula socotid insha allah. waxaa noo ballan videoga dambe. waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.